الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، أسيوا لنا الأشياء وحندونا يا كلمة يا ركوبا وكسا بصن التواصل الاجتماعي حيالها وبرها الأسكولة حريرة خير الشرب إليهين، لكن بباتوين كأيليهين ويبلشد أوليهين ويدين تأوليهين ويأدنية أوليهين، يعني دون يا وحي يرنا إن الله وذاك جزاكم الله خيرا. اعتكاف بس كن يونس أنا عطينا يعني حتى وح فيدو وين هدين أنت عادني زتين بالله يا خير فربنا إن أتكو هشام أنت أنا جلين عندنا وحي ير أو أرر أ أو أ دردارا أ وصية ضدك هوري ضدك دم أو تقوى الإله أنا يعني نفتي نفتي نبى الله قران جزاك كريم كأمرك هذا وحي ولا قد وصين الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إياكم أن اتقوا الله. الله وحو ينغو أورانا يا وان أدر دارانا يددكي كتابك لسيي إذنك إذنك هوري إذنك لوان إذن در دارانا إله إلا قبقو وعبسد إله إلا إلا ليو وإقابت ألا لقبقو بقشودنا تعريف تيدا قود معنى هذا وحوية وح الله لوحي الله أكار يا آيات بنانك كما رأيسا أو الشرك كمير هاي oo ay ka mid tahay qof muslim xaq darro in lagu dilo, oo ay ka mid tahay zinada, ka mid tahay ribada, ka mid tahay dulmiga iyo jawrka, hadday dul noqotay hadday meel kale noqoto, wixii madaalim oo xuquuq bini'aadan ah, iyo wanaagii oo lala yimaado salaadii, soonkii, zakadii, qaraabo xidhiidhiskii, masaajidkii oo la laazimo, daris wanaagii, iscafintii, labadaasay taqwadu ay u dhaxaysaa. إذن تاسو يدو وقضب كاس نفتي إلي نفتي نبا وعوية أن أدر دار ميو ما دام الله إنه أدر دار مي قرآن كان أمي ربضا أكور مي أدين إلهي كبقى نوحا وايا بين أي ناترين وعوية ومن يتق الله يجعله مخرجا ويرزق من حيث لا يحتصل وفقا الله كبقى مخرج با الله بحين إيا وضع كبقى مركو إليل قلبا مالو سكما ليس لينينا وحيا وحبا الله قصين ولقينا عديد ما الدرام هيو. إذن تاسوا قضب كواد قضب كلمات هذا قصر لو هذا سيد ولا القرن واجيي سوشيال ميديا أما التواصل الاجتماعي بالعربية دينا ده وبراها لا يسكن أحد إلى برشادة نباتا إلى هذا طبعا محاصيلنا وإلى هذا وناقنا وإلى هذا هيو إيجابيات إيه سلبيات بالضحى وحال لو إطلاق السلاح ذو حدين السلاح بالسين ذو حدين وما حال لقوا ذا والله لا أفنى أفنى خير بأي قوتان أفنى الشر بأي قوتان وهو يرى عالم كهذا آد قصوا بيري بري أدون كورن يران تري خير وي وطان انت واد أركتاده هذا قرآن كيوا والله يا وإن هتكد نجيسته تفسير كيوا والله يا وإن هتمرسن كفير سته تلفزيون واد أركتاده والله يا وإن تاسو شيخ إن سواق شو إن تاسو قلب أو وناقي إن تاسو كنال oo dacwo laga wado. Laakiin markii la isbarbar dhigay culimadu ay baxth iyo baaris iyo ay naqbi ku sameeyeen dhibaatada uu keenay ayaa akbar min dalika ka badan.
waayo berigii hore kutubna waa la raacan jiray, culimmada wax waa laga qaadan jiray, diinna waa la dhagaysan jiray isaga oo la haysanin. Idan dhibaatooyinka uu keenay baan doonayaa wax yar inaan ka ishaaro. Horta anwaacdiisu way fara badan tahay. Anwaacda ee la iskula xidhiidha waa nooyaal badan, waa wadooyin badan, waa duruq badan. Oo waad u jeedaana waxaa ka midaba telefoonkan haddaan ka bilaabo aad haysate ee iskriinka leh agmaalka weyn ee qalabka oo dhan ee wixii bannaanka kuu soo dhigaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahan fideoga ama dhiishashka wataa ka mid ah, aflaanta waxyaalaha lagu soo bandhigay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha youtubeyada iyo waxyaalaha la geliyaad aragtaan. Waxaa ka mid ah facebooka ka mid ah. Waxaa ka mid ah video callkan bannaanka la keenayo islaanta iyo wixii oo dhan saa soo harfadhiisanayaan. Waa waxa weeye waa baxri laa saaxiir, wax soo koobaya ma aha. Waxaasoo dhan baa dadkii bulshadii ay madaxa isla gashay oo caalamkiina ay noqotay, maadaama adduunkii waxyaalaha markay ku soo biireen wuxuu noqday hal magaalo. Waxa laala wixii hadda Maraykanka saacaddan ka dhacaya saddex daqiiqo kadib waad arki, Ingiriiska waxa ka dhacaya waad arki, Talyaaniga waxa ka dhacaya waad arki, Jarmalka waxa ka dhacaya waad arki, Faransiiska waxa ka dhacaya waad arki, Sweden iyo waxyaalahan oo dhan iyo Denmark waxa ka dhacaya waad arki, South Africa waad arki, Bariga Afrika waad arki, Meeshiyada waad arki, Carab waad arki, Cajami waad arki, wixii oo dhan waa hal magaalo. Idan caalamku berigii hore waa kala xidhnaa, oo qaybna waxay ahayn muslimiin oo akhlaaq wanaagsan baa lagu yaqaanay, qaybna reer galbeed iyo gaali iyo jinni bay ahaayeen, ama maxay ahaydeen haday doona Afrikaan aado dhaqamadoodii iyo wuxooda dhinac bay u buusnaayeen. Wixii oo dhan baa kala xidhnaa, nin walba dhaqankiisa ayuu iska watay iyo wuxuu watay. Hadda marka waa la isku darmaday, dhaqanadii baa marka isdhexgalay, dhaqankii gaalada iyo dhaqankii muslimiinta wixii oo dhan baa la isku daray oo waa la isku qastay. Wixii marka in markasta culimmadii ay hadasho oo la hadlo oo maxaa saxa maxaa sanahay la dhaho waa laga maarmaan. Idan dhibaatooyinka arrimahaasu leeyahay waxaa ka mid a haddaan ka soo qaadno dhibaatada uu leeyahay awlaadda ama kuwa maxay ahayde loo yaqaano yaryar ha ahaadeen ama kuwa muraahiqiinta ha noqdeen, dhibaatada uu uleeyahay waxaa ka mid a ilmihii arrintaa dhex gala oo matala calaa sabiil ilmithaal telefoonadan hadda iskriinkana gacanta loo geliyo, dhibaatada u keenay waxaa ka mid a ilmahaasu inay waxbarasho ay isdaayeen. Waa ilmaha haysta oo jaamacadihii lagu kari la-ayahay oo ay ku dhacayaan, een iskuulaadkii ay ku dhacayaan, kuwii islaamiga ay ku dhacayaan, ille waa nin mashquulsan oo qalabkan unbuu saa u eegayaa meesha cashir ka diyaarin lahaa 24-ka saac, kan unbuu saa u haystaa. Hadduu haysta xilligii salaada laga maxay, salaadaaba laga yaabaaba ka tar inay gashaba, waxaa laga yaabaa 8 saac inuu saa maarta u taagan yahay, saa inuu taagan 8 saac habeenimo inuu soo jeedo ayaa laga yaabaa. Qof kale oo la joogana uma baahna, isagaa isku filan, mar wuu qosli, mar meeluhu dhowrowri, mar wuu istaagi, mar dhaguhu wax gashan, mar bannaanku istaagi, waaba qof dhan oo bulsho dhan ah, qof dhan oo waxa weeye iskaba socdaba oo qaybo dhan isku filanba, qof keligii iska qosday. Marka qaarkood waxa dhahay war qofkan miyuu yar waalan yahay, markaad qosalkiisa ay leendhagaha wax ugu jiraan, qof iska qoslayaad arki. Berigii hore dadka iska qoslaya dadka marka keligood meel marayaan waxaa la dhihi jiray war qofkan miyuu isla hadlay, waa yar waasaa la dhihi. Hadda qofkii wuu iska qoslayaa, islaanta waa iska qoslaysaa, dhagaha wax ugu jiraan ma aragtid, ilaan qofkan ummado kaleoo la sheekaysanayaaba wuxuuba ku jiraa waxyaala aadan arkaynin. Idan dhallinyarada xagga waxbarashada dhibaatada u leedahay waxaa ka mid a waxbarashadii halkaa inay kaga takalluunsantay oo waxbarashadii unuusan sii wadanin, hadduu sii watana jaamacaddii inuu ku dhaco, sekondarigii inuu ku dhaco, sanawigii carabiga inuu ku dhaco, jaamacaddii islaamiga inuu ku dhaco, qaar wayba oy wayba ka baxaanba markay wadi waayaan. Wuxuu samaynayaa in gruubyo la sameeyo oo la yidhaahdo waxaan ku jiraa anigu, mid baa wuxuu igu yihi 6 gruub baan ku jiraa, 6 gruub ilaah baan kugu dhaarsay 6 gruub. Qof bila aadan ah oo maalinta intay laagta ama habeenku intay laag goorma ag mid kasta waa inuu akhriyo, haddana waa inuu comment iyo waxyaa ka bixiyo oo waa inuu ka jawaabo. Xaggan wuu ku jiraa, xaggan wuu ku jiraa, xaggan wuu ku jiraa, kooxda sidana, kooxda qoyska, kooxda dhallinyarada, ururka haweenka, ururka gabdhaha, ururka waxaan oo dhan buu mar wuu akhrin, mar wuu fiirin, mar wuu ka jawaabi, mar wuu qofkaa miyuu wax u tari, ilaah baa idinku dhaarsay, miyuu wax u tari, muxuuse qabsan karaa, muxuuse keeni karaa, muxuuse soo kordhin karaa qofka isaga? Waa qof biisi ah oo rafaadsan. Dhibaatooyinka ay keentay waxaa ka mid a in ay ka dhalatay qofkan waalidkiiba caasi inuu ku noqdo. Limaada?
waalidkii wuxuu la rabay waxbarasho la rabay waxbarashadii arrinkana bahalkana ka mashquulihi waalidkii wuxuu la rabay inuu dukaan u galo dukaankii waxaa ka mashquulay bahalkan ugu mashquulsan yahay waalidkii wuxuu la rabay meelo dhaadheer inuu hogsado waa qof maarata meelba aan qaban karinba oo bahalkana maskaxdiisii oo dhan ku degay idan halkaana waxaa ka dhalatay caasinimo iyo dhibaatooyin baa ka dhashay waxaa ka dhashay kale in uu qofkii caafimaad ahaan hoos u dhaco waxa allaala waxa caafimaadka dadka bulshada hoos u dhigana iyadana sharciga islaamka waa muxaram wax allaala waxa kuu keeni kara waalidka inaad caasi ku noqotana waa muxaram wax allaala wixii kuu keeni kara diintaada inaad ka faa'iidaysan weydo oo kaa mashquuliya khayraadka iyo salaada iyo cibaadadana culimmadu waa isku raaceen waa muxaram oo macnaha xaraam wixii waxyaalaha kaaga dara waxaa ka mid a in qofka marka dambe oo laga yaabo dadka qaar inay arrinkaas say u soo jeedaan ay ku washaan oo waalle ay ku dhacdo waalle ay ku dhacdo idan jasadkiisa waxaa laga yaabaa harmoonadiisa iyo jasadkiisa inay dhibaato u keento waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhibaatooyinka uleh waxaa ka mid a alictidaac cala alaakhariin inuu dadka ku xadgudbo waad aragteen oo nin baa laga yaabaa inuu dad isaga caaya meesha uu soo geliyo reer hebel waasaan qol hebel la waasaan koox hebel la waasaan dadkii inuu ku xadgudbo ciridkiisii meel kaga dhaco sharaftiisii meel kaga dhaco jidhkoodii meel uu kaga dhaco iyadana waa dhibaato weyn oo ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa ka hor imanaysa ee al-ictidaa binnafs naftii iyo ciridkii qofka ayuu ku xadgudbayaa oo u kacaaya kilibyadu qofka u duubayaa oo cay ah wuxuu samaynayaa mararka qaarkood waxyaalaha loo adeegsado waxaa ka mid a in qabaa'ilka la ysku diro oo ninkii oo caytamaya meesha laga soo saaro oo ninkii oo madaxdi caaya meesha laga soo saaro oo ninkii oo dad kale ku xadgudbaya meesha laga soo saaro laba qabiilba laga yaaba dartii inay sulaayaan dhibaatooyinka ee waxaa ka mid a uu leeyahay waxa loo yaqaana altacarud aljinsiy in ilmihii ay daawadaan waxyaalaha ka jira caalamka oon islaamiga ahayn oo dhaqan xumada ah oo maxay tahay dhaqan xumada waxa weeye gaalada waad ogtihin dhaqamada ka jira waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin raggu inuu isguursadaba qaybo badana gaalada intooda badan oo reer galbeedka u badan yahay oo raggiiba uu isguursadaba waana kaal hadda maqlaysayn soomaalida lafteeda ay haweenka ay mooshinada keeneen oo dhaheen raggu ha isguursado haweenkuna ha maarti ha wada xamaasheen oy dhaheen hanaloo ansixiyo hanaloo ansixiyo hanalo noo keeno idan akhlaaq xumadii oo dhan ba halkaa laga daawanaya halkaa akhlaaq xumadii ayaa halkaa laga daawanayaa oo laga arkayaa kan jinsiga waad aragteen waxaa laga yaabaa ilmihii inuu fiirsado filimadan ama hindiga ama kuwan sida kale ah oo maaragtay ziwa iyo jinni waxaadan garanaynin oo wixii indhaha uu la raaco kuwii kale oo isagana jinsiga ah inuu fiirsadaa laga yaabaa idan akhlaaq xumo aanaan hadda afka ku ballaadhinaynin ayuu ilmihii arkayaa akhlaaq xumadaa markuu arkana isagiina akhlaaqdii baa ka lumaysa maadaama waxbarasho diineed uusan haysanin isla markaa waxaa laga yaabaa inuu ku tadbiqiyo ama ku fuliyo dadkii deriska la ahee magaalada u joogay akhlaaq xumada uu keenay waxaa ka mid a in beryahan dambe ay dhacayso in kufsi kufsi wadareed loo yaqaano ilaa toban nin ama shan nin ama lix nin ayaa hal gabadh isugu tegaya markaba waxaa la gelinayaa maxay caalamkaa la gelinayaa waxaana lagu leeyahay hay-aad baa wata lacag baa lagu siiyaa ijiraan baa lala imanayaa dad baa la dilayaa meeshaa la gelinayaa markaasa akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii iyo wixii oo dhan ayaa loo gudbinayaa meelo adag garanaynin oo lagu leeyahay lacagi iyo balaadaa lagu siiyaa idan halkaa waxaa ka dhalanaysa inay zinadii faafto zinada hadday faaftana cudurro la gelan waayo waa kuwa caalamkaba haysta ayaa dhacda ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila warrabayuu zinada hau dhowaanina waa faanxumo waa dhibaato waa mashaakil idan zinadiibaaba bannaanka timidoo hadda wixii oo dhan bayba ku jiraana telefoonka jaabka lagu hayaaba bannaanka haddaadan qofkii oo isxajin karin ama uusan iska adkayn waaba kano meeshuuba ku haystaa wixii oo xumaantii samaynayuuba indhahasaa ugu hayaaba idan mahaan haanta arkaysaa biyicelini ilmihii marka akhlaaqdii halkaasay meelo badan iyo magaalada markii laga sheegay lagu halka waxaasaa ka dhacay halkan ilmaha lagu tuuray halkan arrin baa ka dhacday halkan waxyaalo badan hadda anaan inaan sii sheegsheegan jirin ayaa jirta oo la og yahay oo fisqi ah waxay ka dhalatay waxaan bannaanka imanaya la fiirsanayo waxaa ka mid a dhiishashka iyo waxyaalahay soo rarayaan oo carruurtu ay ka fiirinayso iyada dhibaatada ay leedahay
وحكمت في المدن تسلسل مسلسلات لو يقانو مسلسلات اما كوه انتك هنقضين اما كوه هنقضين وهو حيالها دباتوين كأي كانان وبرقه هنا لكن هو حيكوه كايد بيش جسك هذه الفيديو هو حيكوه كايد هذا التلفون نظيم كعنتبع لقوته اذا دباتوين كأيلانا وحكمتها المهم مركض ما حطها إني أود كذا ما أتو هاي اللي فيه دي عافيات كون وقطر قالوا وها يلا أنا كذا رنجرت وقت جود إنه هلامه وهاللي جود هلامه وها كذا إبادة دي إنا جراته وذاك إبادة دي سيء وعفرسي الدين أي دواز أي وجراته وها كذا أنا يا إن لقفة في أخبار بين أخبار بين إن لقفة فيه أول جراته قاركوا جراته وها صار عي وأنا إلى دين وحاصل دعي غير من بصار لوك على دباتها سلوك يستي وانا بين تطكي كلا انتهي اركان تطكي كلا الى الله بينا لقو فافنا جا وحال لي وعيالا نوع عاصل عداد سوائسو وحاصل هلي وحال لي برنامج كنوع عاصل دعي مانا دعين بينا وعيالا لقو فافيا كمتاي وحا كمتا مارك قاركو قف مسلم وبريئة ودباتو ينكي سوء مسلم إن لي رادو intii la soo qaado qofkii suuradiisi ba nin dambi galay ba korka laga saari markaas la dhif fisqiga ninkana sameeyay Soomaarta ninkana sheekada ka dhiganaysa waa kan gabar bu madax waarta ka saaran yahay ba inta loo saaray afkiisi waa la laga dhigay wax la leeyahay ninkana hadlay maark waa ku berdhow sheef soo galiyay oo la leeyahay maarta warbal gabadha filimada sameystay khatar gale hebel la yiraahdo quruxda badan ee fanaanada hadaniyo maadi soo galisid isagi magaciisi ba gees laga gooyay isbeeringii meesha dabalada ayda wax isla yaay raga tar magaciisi wuxuu soo ma la soo koobiyay markaas isagu wuxuu leeyahay war maxaa dhacay halkiis ba laga dhigaya horta walaad ba taay maxaad gabadha qadar ka falaanada qaawan halka oo socota war aanu nin baan ahay gabadha la isoo galiyay meesha bal aanu kollay ma is aragne waa beena duu ka jira ma waa dibaatooyinka wala yidda gamta dibaatooyinka uu kala limiday wani ka la kor saaraya qofkii baanti oo wajiga laga saaraya oo inuu hadlayaa loo malaynaya oo waa lagu beer abuuray waa dhibaatooyinka uu keenay iyo kala dilka uu keenay iyo mashaakisa uu keenay idan wax ayna hadda koobi karna ma aha waxaa iyagana meesha ka hadhay oo iyagana aan ka madnayn in mar kasta ay ka dhacaan maxay ajraam iyo dagaalo iyo waxa loo baahnayn ay ka dhacaan waxaa ka mid ah xataa haweenka iyo ragga isqaba in la isugu diro oo meesha arrimo loo kala raro ayaa dhacaysa oo been abuura sidoo kale waxaad arkaysaa hata gaaladii ba intay dhex gashay waxay leeyihiin mid gaala yaa wuxuu leeyahay haddaad nebiga ku salido kunku hal milyan oo koor waxaas iyo waxaas aad helaysaa muxuu rabaa waaba nin waa lagu leeyahay marka qaarkood gaala muxuu rabaa in loo sheergareeyo inuu xoogaa lagu siiyo inuu xoogaa helo waaba kama waaba kama beenaha xadaf waxay ana iyadana soo galaya saynu sheegnay in loo faaxishooyinkii laga faafiyo waxaa soo galaya in rufaqaa usuu dad xun xun iyo dad wanaagsan inay isdhex galaan oo isbartaan oo akhlaaqda halka ay ku bedelanto waxaa iyadana aad iyo aad aan uga marnayn arrinta iyada ah in mar kasta waxyaalaha lagu faafiyo marka qaarkood xataa wadamada hadda soo galay ee magaalada xataa laga sheegayo ee meelo badan laga sheegayo waxaa soo baxaya dad isdilaya oo isku samaynaya wax loo yaqaano qofkii oo is-iijiya qofkii oo suncaba waxyaalaha noocaas hadda magaaladeenana hadda meelaha qaarkeed lagu sheegayo iyadana waxyaalaha laga akriyo waxyaalaha noocaas waxyaalaha laga barto waxaa ka mid ah si laysu dilo si laysu dhaco si laysu boobo waxaanoo dhanba meesha uma ku jiraan balaayada dhaa fadfadhada wax caadi ma ah oo hadda aynu ka sheegan karno idan maadaama oo dhibaatooyinka ay jirto la soo koobi karin qalabyada iyada ah waxyaalaha khatarka ah oo la yaab kale waxaa ka mid a in hadda matalan ay dhacayso gabdhihii wiilasha inay la sheekaystaan wiilashii gabdhihii markay la sheekaystaan oo ay shukaansiga waxaynu naqaanaa la sheekaystaan oo ilan dhaqamadii gaalada maadaamay soo galay islaamku wuxuu qabaa gabadha markaad shukaansanayso inay hooyadeed ag fadhido aabbaheed inuu ag fadhiyo ilan meel gaara laba geli karo oo guri haddii la ysku xiro waxa weeye dee nebi waa ka odhanaya ashaydaanu thaalitho maa shaydaan baa saddex ku noqonaya haddii guri la ysku xidho laa yakhluuna rajulun biimra'atin ilaa ma haadi maxram qof yuusan islaam gaarla noqonin inuu qof maxrama la jooga mooyaane riwaayad kale waxay ahayd shaydaan baa saddex ku noqonaya idan gabadha marka loo shukaansanaya asalka sharciga waxa weeye inay
hooyadeed iyo aabbaheed hortooda in gabar loo dhigo si gobanima in loo kala doono. Hadda waxyaalaha socda waxaa ka mid ah oo dhaqanka gaalada inooga yimida, hal sano kaamira gabadhii iyo wiilkii iyo 2 sano iyo 4 sano wax baranay inay wada socdaan, oy dhahaan markaan jaamacadda dhammayno, koolajka markaan dhammeeyo, madarasada markaan dhammeeyo aan is aragno. Muddo markay joogaanba meel baa lagu kulmay, meelahaas xoogaa yar casho yar yaraa baa la isu tuuri. Marka damacaadi baa la noqonayo, waxaa la dhihi bala dee koley inaga unbaa un gaalada isguursan doonee, mar xoogaa ku sug oo teega way xoogaa aynu seer aragno oo seer aragno marmar aynu ku sugno xoogaa aynu koley inagaba waxa dambe isla waaleh. Intaas goor bay dhacday, hadda waxaan af ku ballaarin kara mee dhacday. Waxyaalaha dhacayo oo aad arkaysa waxaa ka mid ah gabadhii markay muddo dheer ay wada joogaan oo muddo dheer ay isushukaansanayeen ayaa marka dambe waxay ku sheekaysanayaan video, maxalka la yidhaahdo video call, oo dee qofkii la hortaagan yahay oo marka qaarkood la dhihi maryahoo dhan ba iska dhig mariya iyo wixii markay iska dhigaan oo dee sidii isu arkaan oo wixii isdhex galaan oo sawiradii la kala qaato oo qaabka iyaga u sawiran la isu diro, yaa haddana waxaa dhalanaysa inay xaafaddii markii dambe ama isu diido ama iyagii marka dambe khilaaf dhex maro. Khilaaf markuu dhex maro waxay samaynayaan gabadhii waxay ka hayaan sawir bay ka hayaan iyo faro caalamkii bay dhex gelinayaan gabadha inay gabad ahayd meelaha oroordi jirtay oo gabadhii iskaaba tuman jirtay oo daaqadda ka saarayaan. Qaaristanada waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ah meelna ay sheegayeen saasoo kale laba dhacday. Markaasaa wuxuu sameeyey wiilkii ninkii walaalade laba wiil oo walaaladeeda gruub ay ku jireen buu dhex geliyeyba gabadhoodii oo qaawana mara qabin buu dhex geliyey. Mid baa waxaa la yidhi markii madaxa ku dhuftay oo meesha maskaxdiisiba bedelantayba oo gabadhoodin buu arkay meesha dhex fadhida qaawan oo mara qabin oo caalamka oo dhan ay saa u fiirinayaan adduunka oo dhan, reer galbeed, reer yurub, reer eeshiya, aasiya, afrika, waaba kanba. Marka waxa wax caadi ma aha ummad kala dil dadamaa waxbarasho looga tag umuuruhu umuuro caadi ma aha, waa umuur aad iyo aad iyo aad iyo aad khataro. Idan waxyaalaha hadda iyadana aan aad baalka aan loo naqaano hadda maalmahan magaalada ku soo badanay waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano tiktokka oo iyadana kuwii hore ee facebookii iyo waxay ku soo biireen iyo waxyaalihii kale aynu garanaynay oo isagana magaaladan marka dadku og yihiin. Maalmo dhowaad anu maalmahan shalay ma mutaabacay, laakiin waa aaday oo dhowr koor baan anigu maarta arrintaa dhex galay. Waaba la tegayaa maadaama hadda kan shalay soo helay oo dugsidii iyo iskuulaadkii iyo madaaristii ay xiran yihiin, waa la tegayaa. Waxaa la aadayaa halkaa maxay ahayd meesha la yidhaahdo ee quba kashay iyo iskuulkan sumaya. Jidadkii baa saa loo qaxinayaa, gabdhihii baa maryihii qaadanaya, fanaanadihii bay intay iska bixiyaan iyo xijaabyadii baa yaa waxaa hadda aya aynu tasawiro ay qaac qubqaac waaba kama tagsiya yaryar oo baal gabaal yar la yidhaahdo maxay magaceedi alta iyo alaab unbaa saa u socota, war waxa maxay tahay duurkaasaa loo leexay waaba fadfadhiyaa mwaakan maxaana maa rabtaan meeshan waa yar fiirinaynay oo war ilaah ka yaaba maxaad meesha ka soo doonteen maxaad ka soo doonteen ilaa miqaar ay sameeyeen baa caruur yaryar baabuur lagooda ay handadeen. Bal gabdhaha halkaa iyo wiilasha aadaya gabadha dhar yaraysanaya oo iyagoo qaawe halka gelinaya maalin dhexdaasaa nin laga warsanayo waxaa la yidhi maxaa dhacay baa leeyay gabdhahan qof dad muslimiina ka dhashay oo caalamka oo iyagoo qaawan tiktokkan iyo balaayadan isgelinaya ujeeddada laga leeyahay maxay tahay. Wuxuu yidhi arrintan waa la baaray, baarista lagu sameeyey waxay tahay gabdho ayaa dhar iyagoo qaba dhar xijaab oo asturan ayay meesha tiktokkii isgeliyeen. Waxaa la waayey wax u sheergareeya, waxaa la waayey wax maaragtay u dhaha leeg u saara. Marka waxay dhahe markii dambe marka iyagii ba hadlaya gabdhihii baa waxay dhahe markaan anagu isqaawinay dhar yaraysanay fanaanada yaryar qaadanay ummaddii malaayiin baa suulka naloo taagay. Idan waa meel laga xamaalan kara meeshan oo suulka laysu taagtaagi karo iyo farta waa fisqigii ogow khayrka markaa meel iyo khayrkii waxaa la leeyahay baa yaa loo taabanin. Sheergaraynta lafteedu waa arrin ka mid ah hadda diintaada umay ku xodhan tahay berigii dhoweyd islaantii cayday nebiga sallallahu alayhi wasallam soomaalida ahayd waa meemaalin dhow kuwii aan fogeynba marar badanna soo noqnoqotay arrinteedu ee lahayd kiristankan ku beeray nebiguna waxaas samayn jiray oo aada ugu xadgudubtay ee gaalowday. Yaa waxay leeyihiin dadka qaar baaba gabadhii difaacayo leega aad sheegaysaan bay u saari kaa u saaray waa mid isagana diintiisi khatar gashay ilaa wixii xun
هذا قفكي كوتا غير تجور لا ميت بعد نقول إسا وين هديك بريشو وين هدي رديسو وين على الأقل أنا مارتا يا ربعين مارتا صوت سينين يعني نال سينين أمورها مركب على الكاسة مقالة كوبا طال الكاسة وصانا يا دربية استاجيان مالها مارتا يركور كرة الدبابية لابين أولي استاجيان بورسوين بسوق هذا اللي جوري يا بدموري كل بويل بكاها ريمان كل بقبنا كاها ريمان ويل مارت وقبوقا أنت هيرتي أنت هيرتي ماذا حصل قبنا داري يا رئيسي واحد ما سوي يا ودك قا قبوقا رجل صوت تيك توك ما مزك تيرتا هي فنانة يا ري قبوقا وردتك عجاي وردين تأوي ورخلاق تأوي ورسلان تأوي ريمان تأوي أمورها أمور صعود أمور عالية معها إذن أمورها أصلا وأمورها مجالها كوسها بطيء ذلك لا يقان زوال أم زوال ويصير قريب الهندية يصير ضد بلما كوفين وبيعود بالله من ذلك وضدك إديا على جبرتها وضدك الدنبيو ذكره على جبرتها ومشاكل بلما كوجرتها هذا إنه أول أنك هذا الله أنت أيضا وحلا جاري كرمائها إذن إلهتك محوج أمرك إلهتك أن الجد وين كان أنت وين أجانب وطلع إله ووحن وحوك على هرم ما له بل وحر لا صباحس إلهتك أمد داوده صمالوا إنك استويت هان نعير هذا الوقاية خير من العلاج كهرتك إنت أنقفك لبعطلا ما أونكو إمانين أين كهرتك نعوه وحيالها الصوص على أن كهرتك نتعصافين لقد ولا نعقلي هدي لنعقلي أين أغانا عرورتي إنه لبعطها الكاكسو قادي وضياس لفت ودقار ما أرنتها نعقلي ومانتو ننتو عاي ومانتو ننتو الديني ومانتو ننهيري من وحك الشيقي وقدم بي إلهي مبانين نبي الله وحوله يا ليس المؤمن بالدعار ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء مؤمنكم معها ملكة تتكع عاية متكع بلقاتات بغر معها متكع هذا الحماد على معها متكع معها إلى تتكع الظلمية معها إذن أضياشي وادح قلين ما موين كينا وادح قلين وحالك الشيء حتى الرق قبل قبلها يوليش ملكة إسكور سدان قبلها حتى ملكة قاركوت رقي ما وحوكس أغانا يا حتى وينك ورمحاد عاي ورسلانتي من سوى كور سليه إسلام دواب إسلام مشكور سنة ما هذا أي مركان دور بلوان مرتوان بلان سارقنو ما هذا ما بل حقاً بلرت عن ما يسوع ها وقول ما دي من دارو عن سحرة مرو من كتوسين دارا دان فيرنا بلوك أرت كنا كجوابي طاب كم بل نكمل كذا أساس إلى مركان دم لقيا وحافدي حافدي بربر أراو كنت ilaaniga uu soo guursaday inuu ku dhowrsado iyadina waxa laga yaabaa baal ma san baybaynteedii wixii oo dhan shaawadiina way baga tagtay maanta wax qaawan iyo wax jin iyo wax walaadaan feeriso waxa noqon geelo geedo kala noqon geedo kala qofki noqon umurta wax aynu maanta hadaynu galay aynu ka sheekeyn karno ma aha waa arimo dhibaatooyin fara badan keenay dad badan isku daray dad badan kala geeyay diin badan hoos u riday waalid iyo caruur kala geeyay wax barashada meesha ka saaray عافي ما درنا كاري سجيت بدنا كاري دال بدنا ينوك بدنا كاري عندها رقار بدنا عند بيرد دكاتير تابات جنرد جوغي ونفتر كاري محمد يواكري حتى وعوي قار بدنا عندي حتى لقيت دويني يا اوكيال لو رادي سيبال كنو فيرين يين يا اوكيال لينا لو قربان وعلم يريد عندي يوم قطر مانتو دبكن يولل كن يوعد مانتو نقوها يقول ميل يا قطر قالي ارماء مركا محا إلهات كودية مركا دولة محاية تاي دولة الكوبات وإلى أن ضدك الدين إلهي بره الرجوع إلى الكتاب والسنة علم الشرع وإلى عرورتنا لقيستان والد كان علمه هذا إلا آذان والله أغري كتبته والله أغري الشرع وعلى مارمان وحكى له إذن على مارمان منك استأو والد إنه علمي سكور هايو وإلمه إلمه يعني إنه وإلاده أما صدن أما شرع الله باتوي كدن بي إلهه كجاره kama daari aan telefoon weyn oo screen la aadan u qadin haday meelaha kale xiriirayso toosla yar iyo waxyaalo meelaha in loo tuuro oo laga ilaaliyo wax alaala wixii dhalinyaro ah oo ila ay 22 ka gaarayaan ama loo bagadinba loo baga laga ilaaliyo haduu ku soo galo oo ku yiraahdo xagana ka fiirsadaa waxba la igu soo diraa oo waxba ka soo dejistaa oo waxba ka raacdaa oo online baan ku akhristaa oo دراسة أمبؤد من قوة أغرستا وهي على كلام كوصة مايندة هدو دو حتى كأباها كيغان كوغوفري باديه أما كويودا لغوغوفري
saga waad ka ilaalin gabdhihiina waad ka ilaalin waalidkii digtoonidaasa laga rabaa ilmihii inuu la socdo markastana diinta loo sheego waxbarashadii islaamiga ay la geeyo madaaristii maraakistii cilmigii masaajidadii lagu xidho markastana waanooyin iyo talooyin la siiyo waa arrin iyada cilaad u noqon karta cilaadka labaad dhallinyarada markay weynaato oo xoogaa ay gaadhaan ama gabdhihii xoogaa gaadhaan guurka in loo fudeeyo si ay macsiyada iyo fisqiga u yaraaday iyo isusawirka iyo balaayada bal guurkii in la sahlo taysiir lmuhuur waxaa la dhahaa baryaha dhallinyarada wadeen in macnaha meherka la yareeyo in la yareeyo maxay ahayd in sheeg qaraamaad ku baxaya oo la dhin gabadha marka la guursanayo konton baabuurna ha lagu gelbiyo gabdhaha dhaansiga tumana meel ebla ha tageen fanaaniinna hool ha loo kireeyo shandarawooyinna ha loo xido fargashiga shaydaamiinta iyo kristanka ha loo geliyo dhaqamada intaasoo lacaga ku baxayso taa in la yareeyo oo dhallinyaradii markay soo kacaanba laysu guuriyo iyadoo la fudeeyey taana waa xal oo loo baahan yahay ta saddexaad waxaa iyadana loo baahan yahay oo qodob kale ah oo marka hadda matalan inta waxbarashooyinkii iyo ay xiran yihiin ilmihii inaan la dhihin waxbarashooyinka waa xidhana saa doontaan yeela oo ilmihii wax lagu mashquuliyo oo ilmihii mar qaalmalegadka bahalka yeela saa la dhaho saa la dhaho saa la dhaho mar loo sameeyo ama guriga lagu celiya ama macalin loo keeno ama baraafad loo keeno ama mid diineed loo keeno oo ilmihii maxay la mashquuliyo oo adan adan u helin fursooyin meeshu doona iska mara adan u helin islaantiina ay dadaasho oo la wacyi geliyo soo ma jeedin waxyaalaha kale ee xalka u noqonaya magaalada oo iyadana lagama maarmaanka waxaa ka mid a waad ogtihiin magaalada daroogaa ka bilaabatay ciyaadan billaah waad ogtihiin baarar kala duwan oo fara badan baa ka bilowday in dadka mas-uuliyiinta ama koontiga ama madaxda iyo dadka odayaasha iyo dadka culimada iska kaashadaan sida reer mandheeri iyo marar badan iyo aad ka maqlaysa iyo wajeeri iska kaashadaan oo ay ka hortegayaan oo daroogadan dad baa keena meelaha laga keenaa dadka gada waa la yaqaanaa meelaha lagu gada waa la yaqaanaa laga hortago la yidhahdo war magaalada ha naga gubina carruurtana ha naga gubina oo sida maarata ay wax uga qabteen mandheera la iskaashado oo daroogadaasoo khatara laga hortago oo iyadana akhlaaqdii dilaysa baararka in layska kaashado oo le war meeshan baar ugama baahnine boqolkiiba sagaashan iyo sagaal muslimiin baa nahaye ee maarata xeer hoosaadkanaga iyo xeer jajabkanagu baararkan iyo tumashadan ay gabdhuhu galayaan halkan markaad aragta meesha lagu gooya baasaboorka qoraxda markay dhacda casarkii duhurkii waxyaalaha ka dhacaya wax caadiya ma aha qofkii muslim ee iimaanana wuu dareemi qofkaan dan ka lahaynna haddii danba kama leh waxaad arkaysa ee dhibaataa ee macsiya ee akhlaaq xumaa ee meeshaa ka jirta magaaladoo dhan bay u soo noqoni abaaraa ka dhasha cuduraa ka dhasha iskhilaaf baa ka dhasha isweydaar quluubeeda quluubta dadka laysku garacaa ka dhalata waxaa ka dhasha xooliyo barakada laga qaado waxaa ka dhasha ganacsigoo burbura waxaa ka dhasha xariir iyo gubasho ganacsigu markasta gubta sida markasta u gubta suuqu idan dadka waxaa loo baahan yahay inay balaayo waxaa la yidhi qar la qabtay inaa daba la qabta ma ahee malahe in way xun oo dhan layska kaashado yar iyo weyn oo culimo caamo dowlad dad weyn dad yar xumaanta laga hortago idan arrimaha aynu eegayno ee maaragtay aynu ka hadlayno waa arrimaha aan aada iyo aada xasaasi u ah arrintan iyada ah walaalayaalow kolley waxaan u malaynayaa inaynu isla ognahay waxna aynu dadka ka qarsooneyn dhibaatada meesha bahalkaa uu keenay iyo mashkulada uu keenay khayrkiisii waxaa ka batay waxaa la yidhi soomaalidu waxay dhihi jireen dab iyo qiiqiis waa laisla tuuraa maxaa laga wadaa haddii wax faa'iido ay ku jiraan laakiin khasaarihiisu badan yahay khasaare waxoo dhan bahalkaa iga keen baa la dhahaa waa lais raaciyaa maadaama fasaadkiisii bartay khasaarihiisiina bartay xoogaagan yara sheekha la soo geliya waxbaha fiirinin ilmaha iyo dadka aan isxajin karin aan kala dagaalanno ana ka hortagno ilaahayna aan kaashanno marka wixii arrintaa la xidhiira oo su-aalo a mooyaane intaasaan doonayaa si aana idiin daalini inaan maaratay kusoo gaabiyo nas'alullah alcafa walcaafiya wa sala allahu cala nabiyilkariim